madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cabdi Daa'uud kadib munaasabad maanta ka dhacday magaalada Moosko ee xarunta waddankaasi. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu rajo weyn ka muujiyey in Soomaaliya ay guul weyn ka gaarto dagaalka ay kula jirto xag jirinta iyo waxa loogu yeero argagixisada iyo dadaallada ay ku xaqiijinayso wadajirka dhuleed iyo umadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dalka Ruushku uu rajo weyn ka qabo in la sii anbaqaado dadaallada horumarinta nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya, xaqiijinta nabadgelyada, horumarinta dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha. Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Ruushiya Xasan Cabdi Daa'uud ayaa waxa uu sheegay in labada dowladood oo ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo wanaagsan isla markaana xambaarsan sida uu tilmaamay rajooyin iyo himilooyin fog oo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa guud ahaanba danaha wadaaga ee labada dal ah iyadoo la baarayo tilaabo walba oo waxtar u leh labada dowladood ee Ruushiya iyo Soomaaliya. Waxaana danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Ruushiya oo maanta si rasmi ah u bilaabaya howlihiisa iyo shaqada diblomaasiyadeed ee loo xilsaaray, isla markaana uu wakiilka kaga yahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu fadhiyo waddanka Ruushka. Dowladda Ruushiya waxay xiriir taariikhi ah ay la leedahay Soomaaliya, kaasoo ku aadan dhinacyada diblomaasiyadda iyo militariga, iyadoo danjirahan cusub ee Soomaaliya ee dalka Ruushiya Xasan Daa'uudna la filayo in uu ka dhabeeyo himilooyinka fog ee xoojinta xiriirka labada dowladood. Xulin Cabdisiibe. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa Telesom.